barashada quraanka kariimka waa fursad iyo chance ilaahay bixiyo ma kamid tahay dadka bartay quraanka kariimka ama samatay qof jecel inuu kamid noqdo dadka bartay quraanka kariimka isla markaana ku dhaqma hadii ay jawaabtaadu ay tahay ha waxaan ku hayaa dugsi aad hab oo leen uga baran kareyso barashada quraanka kariimka aasaasiyadka cilmiga shariicada islaamka waa dugsiga al-ansar quraan online oo dugsiyada ugu facaweyn ee habka online-ka wax ku baray isla markaana ay ka aflaxaan carruur badan oo joogta qaaradaha dunida aqoonta kala duwan ee dugsigan ee lagu barto waxaa ka mid ah barashada xifdiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo barashada culumta shariicada islaamka sida fiqhiga axaadiista tafsiirka siirada caqiidada iyo aqoon badan oo aan la soo koobi karin waxa uu dugsigani ku furan yahay 7 maalmood oo usbuuca iyo 24 saacadood ee maalintii qofku isaga ayaa dooranaya goorta uu ka cilmi qaadanayo isla markaana uu haleelayo dugsiga al-ansar quraan online sanad dugsiyeedkan dugsigu waxa uu bilaabay isqorista haddaba intaanay ka buuxsamin fadlan hore ula xiriir adigoo ka wacaya taleefannada shaashada kaaga muuqda balanteenu waa inaynu ka cilmi qaadano دوكسيغا الأنصار قرآن أونلاين.